فردگی ساکه حدیبان ندا گناه گورتی د سومالی لانو شر گدومیه گدومیه گلها سی سلیبان محمود آدن وی ساکه حدیبان ندا سیو بالا سناين حیر کندام کورو ردا یا صحاب تسیاست د حیر لامبر افریه تبلا بد کری کابی لباتن فردگان وی فردیان لبی کنتن حدیبان و کمد حدیبان ندا گناه گورتی د سومالی لان waxa go'reen xeer kan faafahin ka bixiyay xildhibaan ilka caase oo ka mid ahaa xildhibaanada iyagu gacanta ku hayay xeer kanay shir gudoonka mudanayaasha saxaafada shaqaalaha waxaan ku salaamina salaanta islaamka salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh annagu ah gudiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida ahna gudidi haysay xeer kan wax ka bedelkiya kaabista xeer ururada iyo asxaabta markaan aragnay qodobka 26aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan aragnay qodobka 9aad 22aad 23aad iyo 83aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan aragnay wax ka bedelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta xeer lambar 412/2022 markaan xaqiiqinay inay lagama maarmaan tahay in wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer number 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo tobankii sanaba awoodda iyo talada ku tartama markaan ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax ka bedelka xeerkan markaan guddi ahaan la fagurnay istusnay baahida loo qabo wax ka bedelka golaha wakiilada wax ka bedelkii golaha wakiilada waxaanu isla qaadanay inaanu golaha u soo jeedino in xeerka ururada iyo asxaabta xeer number 14 sida uu kaga yimid golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta kadib gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salibaad Maxamuud Aadan ayaa cod geliyay xeerka waa xeer kari saaka ansixiyay 84 xildhibaan halka hal xildhibaan uu ka aamusay hal xildhibaan uu diiday gudoomiyaha golaha guurtiduna aan codaynin isagu xeer kuna uu sidaasi ku ansaxay waxaa la sugi doonaa go'aanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi xeerkan uu ka qaadan doono Umar Cali Duale Umar Shabash telefishanka bulsho magaalada Hargeysa qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islaam una dir hal shan eber abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus